kulan wacan oo wanaagsan saaxibayaal kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka waa sagaal iyo labaatanka bisha shanaad ee meey habeenay khamiis soo galayso qodobada aada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa israa'iil waxay sheegeen inay si buuxdo ula wareegeen gacan ku haynta waddada filadelfiya masaaluuxudiin oo kala qaybiso masar iyo falastiin haddaba wadadaas muhiimad noocee ah ayay ugu fadhidaa howlgalka israa'iil ay doonayso inay ka fuliso marinka rafax xogihii ugu dambeeyey ayaan yani idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqiska caabinta ah ee xamaasna shirqoollo cusub ayay la soo baxeen gaar ahaan dagaalka iyo howlgalka ka soconaya rafax saddex askari ayay dileen inta aysan dilin ka hor waxay sameeyeen ayaad barnaamijka ku daaban doontaan intaasi waxaa dheer taliyo hore oo ka tirsanaa militarigai israel oo yiri xamaas lagama soo furan karo maxaabiista ay gacanta ku hayaan marka laga reeba in heshiis lala gala mooye wuxuuna intaasi ku daray haddii doorasho maanta khase ay ka dhacdo xamaas way guulaysanaysaa igu soo biro asxaabteenna ka mid noqo subskribe tiser haddii aad igu cusub tahay horey haddii aada ilo joogtaen oo aad mahadsan tahay muuqaalka iminka aada daawanayso lygeta ha ka ilaabin waxaanubilaabayaa saaxibyaal warbixintan militariga israel waxay sheegeen inay si buuxda ula wareegeen waddada la yiraahdo philadelhia ama saalaxuddiin oo ah xadka kala qaybiyo masar iyo falastiin meeshaay hadda gacanta ku hayaan waa xadkaas laakiin qeybta dhanka falastiin soo jirta afhayeenka militariga israel daniel hagaari waxa uu yiri in gacan ku qabashada wadadan dheer ay u sahli doonto militariga inay ogaadaan n qaar ka mid a gododka ay n xamaas qodeen oo isaga kala goosha masar iyo falastiin ama falastiin iyo maser oo israiil waxay aaminsan tahay godod inay halkaasi ka qodan yihiin oo halka hubka iyo saadka militari xamaas ay ka helayaan inay tahay godod ka hoos qodan nxadki ay wadaagaan masar iyo falastiin wuxbay intaasi ku daray ilaaiyo hadda inay godod heleen gododkaasna wuxuu sheegay inay toos u aadaan dhankaasi iyo masar ka masar ilaa iyo waqhti xaadirkan kama aysan hadlin warkaas ka soo baxay milatariga en israa-iil tani marka macnaheedu waxaa weeye oo ujeedada ugu weyn ay tahay oo keliya wadadaas dheer inay israa'iil ka baarto ngodod isaga kala goyshaya falastiin iyo dhanka masar si loo ogaado inay halkaas ku dhuumaaleysanayaan dhaqdhaqaaqa xamaas sida ay yahuudda aaminsan yihiin sidoo kale waxay aaminsan yihiin in halkaas lagu hayo maxaabiista ay xamaas gacanta ku hayaan laakiin sida muuqato waxaa weeye ilaa iyo wakhti xaadirkanna la arkayo haddii ay jiraan godad sida ay sheegayaan maxay u burburin waayeen ilaa iy waqti xaadirkan maxayse sugayaan maxay warbaahinta ugu soo bandhigi waayeen iyaga ayaa isduqaynayaa sababta waxaa weeye godadaan helnay maxaabiistana lama helin markii horena waxaa ay israel ku andacoonaysay in godadkaas lagu hayo maxaabiista hadalla isqabanayo muxuu ahay ma ahaan arrinta filadelfia ee gacan ku qabashada halkaas sidoo kale n dhanka masaarida wax tillaabaah oo ay qaadeen ma jirto iyadoo oo horay u jirtay heshiis labadanaa dhex gaal oo ahaa militari israa-iila inay xadkaas tegi karin hadda way tageen cid wax dhahdana oo ka dhanka masaarida ah ma jirto arrinta filadelhia warar ayaa kasoo <muchos> cusboonaan doonaa waa laasim ahbaaraadka dambe ayaad ku daawan doontaan markanna waan usoo laaban doonaa arrimaha qaza iyo dagaaladii rafax ka dhacay iyo shirqoolada cusub oo ay xamaas lasoo baxeen bal si ogolaada inaan warbixintan ku hormaro wakaalada wararka ee iraan ee layiraahdo tasniim waxay saacadihii lasoo dhaafay tibisay in xukuumadda tixraan ay siisay xoutiyiinta gantaalada balastikadaah oo ay doonayso in ay oga howlgalaan micnaha xuutiyiinta biyaha badda cas carabiyan ama badda carabiyanka iyo badda mediteraneyanka tasniim waxay leedahay gantaalka khadar la yidhaahdo ayay xukuumadda tixraan si toos ah u siisay xuutiyiinta markii hore gantaalkan ma aysan haysan gantaalkanna waa mid aada u culus oo ilaa iyo biyaha mediteraneyanka gaari karo waayo xoutiyiinta waxay doonayaan in badda cas oo keliya markan aysan ku ekaalin oo ay soo dhaafaan oo ilaa iyo mediteraneyaanka iyo badda carabiyaanka a ay muxuuha yimaadaan waayo maraakiib badan oo yahuud ay leeyihiin ayaa markii ay ka wareegsadeen badda cas waxay go-aansadeen in mediteraneyanka iyo badahaas ay qaadaan waaatani marka waxay intaasi ku dartay n uh, hubkan ama gantaalkan hadda en xoutiyiinta uh, la siiyey horey waxaa uga digay maraykanka oo wuxuu yidri haddii hubkaas ama gantaalkaas qatar la yiraahdo loo gacangeliyo xoutiyinta khatar weyn ayey ku yihiin amniga gobolka ilaa y hadda xoutiyiinta arrintan kama hadlin hase ahaatee geesta kala weeye marka xoutiyintu waxay sheegeen ilaa iyo lix weerar inay ka geysteen saddexdaas biyo oo aan hadda ka hadlayno waa badda cas badda carabiyanka iyo badda mediteraneanka inkastoo aysan sheegin khasaaro haddii uu jiro maraakiibta loo geystay ama qaar ka mida shaqaalihii la socday markana aan isla fiirina bal wararkii ugu dambeeyey sharqoolada iyo howlgallada iyo awooda cusub ee dhadhaqaaqa xamaas waxaa lagu waramayaa in dabin kale loo dhigay ciidanka israa'iil xili ay ku sugnaayeen dhankaasi iyo rafax guutada ciisediin al khasaam ayaana shirqoolkan sameeyey waxay ku dileen saddex ka mid a ciidanka israa'iil shan kalena way dhaawaceen warbaahinta israa'iil iyo saraakiisha israa'iilna waxay qiranayaan in saddex ka mid a ciidankooda ay dhinteen kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen kuwaas oo dhammaantood ka tirsanaa guutada naxaa loo yaqaano kadib markii waxyaabaha qarxa loogu diyaariyey dhismo ku yaala dhanka koonfureed oo magaalada kaza ah gaar ahaan magaalada rafaax dabinkan ayaa ciidankai israa'iil ay ku dhaceen kadib rimoodka ayaa loo taabtay raadiyaha ciidanka israaiil waxa uu shaaciyey in shan kale ay dhaawace soo gaareen oo saddex ka mid a xaaladooda ee aad u daran tahay taas oo ka dhigaysa in askartii guutada lagu magacaabo nahaal ee soo galay magaalada rafax ay la kulmayaan waxyeelo aadu xoogan sidoo kale waxaa lagu waramayaa in tiro e, ka mid a ciidanka israa'eil oo magaalada rafax ku sugnaa xili ay guri ku dhumaaleysanayeen in xoogogga iska caabinta ee xamaas ee falastiiniyiinta hoobiyaal ay ku garaaceen xoogagu waxaa intaasi ay ku dareen in gantaalka alyaasiin boqol iyo shan lagu burburiyey tiro ka mid ah gaadiidka dagaal ee ciidanka israa-eil oo ay ku adeegsanayeen dhankaasi iyo rafax waxaana ay sheekadan kusoo beegmeysaa xili ay shalay israa'iil shaacisay in guuto kale ama qeyb kale oo ka mid ah ciidanka israa-iil lagusoo kordhiyey howlgallada ka soconayo dhanka iyo magaalada lagu magacaabo rafax waliba ciidanka israiil waxay gudaha u galeen qeybo badan oo magaalada rafax kamid ah sheekada la yaab kale marka waxay tahay xoogagiyska caabinta ee falastiiniyiinta waxayba isku dayayeen askarta inta aysan dilin ka hor inay gacanta ku dhigaan oo ay soo afduubtaan ayey rabeen oo sheekada cabsida ciidanka israa'iil waxaa la rabay in lasii kordhiyo si taagtikada dagaalka wax looga bedelo sababtoo ah uh, toddobaadkii hore waxaynu ognahay in tira ciidanka israael ka mid ah jabaaliya lagu weeraray qaarkood la dilay kuwa kale la so, dhaawacay uh, kadib markii god so, uh, ay xamaas ay diyaariyeen ay doonayeen maxaabiis inay kasoo furtaan militariga israael qaarkooda dhaawacyo iyagoo ah maxaabiis ahaan godkii loogu sii jiitay marka hadda waxaa la leeyahay xamaas qorshahaas oo kale ayay damacsanaayeen laakiin way u suura geli weyday markii sheekada ay adkaatayna rimuudka ayaa loo taabtay ciidanki israa'eil halkaas ayaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay looga dhigay deegaanka lagu magacaabo altanuur oo bariga magaalada rafax ah iyo sidoo kale xoogga iska caabintu waxay ka fuliyeen howlgal oo ay sheegeen inay ku gubeen qaar ka mid ah gaadiidka dagaal ee ciidanka israa'eil guutada ciise diin al qasaam ayaa dhankooda waxay shaaca ka qaadeen in ciidanka israaiil ay ka gubeen laba ka mida taangiyada dagaal ee loo yaqaano merkiva kadib markii howlgal ay ka fuliyeen meel u dhow iskuulka lagu magacaabo al-showka iskuulkana wuxuu ku yaalaa bariga magaalada rafax waa howlgallada ay xoogoga iskacabinta falastiiniyiinta maanta ay ka fuliyeen dhanka rafax sidaas oo kale jabaaliya qaar ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidanka israiil ayaa halkaas lagu gubay sida guutada ay sheegeen qoraal ka soo baxayna lagu xaqiijiyey afheeenka guutada ciise diinna uu shaaciyey sidoo kale howlgal noociisa kii ugu horeeyey ah ayay xooga iskacabinta ee falastiiniyiinta ka fuliyeen meel ku dhow dhanka daanta galbeed guutada ciisediin xubno ka tirsan ayaa waxay weerar toos ah ay ku qaadeen deegaan u dhow magaalada tolkarim lagu magacaabo magaalada tolkaarimna waa dhankaas iyo daanta galbeed ciidanka israa'eil ayaa deegaankaasi horay usoo dejiyay dad aada u tiro badan waxayna ka mid ahayeen yahuuddii halkaas lagu deegaameeyey weerarka wuxuu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo badxiifar batxiifarna gobolka iyaga shaaroob u baxsadeen ayuu ka tirsan yahay laakiin waa dhanka daanta galbeed waxaan lagu waramayaa in saddex dagaalyahan oo xamaas ka tirsan inta qoryahooda a k ka soo qaateen qasnadahoodii ay isku soo xireen wejigana ay kusoo xirteen calanka guutada ciisadiin alqasam inay weerar ay ka fuliyeen deegaankan qoraalka kasoo baxay guutada ciisadiin iyo muuqaalka lagu baahiyey barta telegraamka ayaa muujinaya dagaalyahanadan oo inta ay dhuumaaleysteen gaarigoodii qaateen weerr halkaasi ka fulinaya halkaasina ku bartilmaameysanaya tiro ka mid ah dadkii israa'iil ay deegaankan soo dejisay weliba si qasab ah iyada oo shacabka falastiiniyiinta dhulkooda laga xoogay waa hagaag in waxyaabaha kasoo kordho dagaaladaas akhbaaraadka dambe ayaad ku daaban doontaan markana wasiir la yiraahdo gadi aysonkot oo ka tirsan golaha wasiirada ee dagaalka israel ayaa wuxuu ku eedeeyey benyamin netanyahu ra-iisul wasaaraha gumaystaha israael inuu si toos ah ugu guldaraystay dagaalka dhanka dhaqaalana ugu guuldareystay isagoo dalbaday in doorasho degdeg ah oo lagu bedelayo priime ministerka in la qabto raadiyaha ku hadla luuqadda militariga israel oo soo xiganaya aysoncot aya ayaa wuxuu leeyahay n israael waxay doonaysaa inay burburiso guutooyin ka tirsan dhaqaaqa xamaas oo kusugan rafax dibna ay usoo celiso maxaabiista laga haysto laakiin wuxuu yidrhi qorshahaas iyo hadalladaas waa marin habaabin aan waxba ka jirin islamar ahaantaana sida xaalka iyo sida uu u dhigayo wax ان بيمينه ياهو ايسن قنينين wuxuu intaasi ku daray khaza n maxaabiista lagu hayo hal meel laguma hayobuu yiri dhowr meel ayaa dhowr meel ayaa lagu hayaa sidaasi daraaddeed meel inta la weeraro maxaabiista la iska soo furanayo ma jirto ayuu intaasi ku daray wuxuuna yidrhi saddex sano ilaa iyo shan sano ayay qaadan kartaa qorshaha netanyahu uu ka damacsan yahay marinka nrafax aisoncot oo horey usoo noqday taliyaha militariga israael ayaa wuxuu leeyahay xamaas ma ahan koox argagixiso oo keliya balse waa fikir socda sidaas daraadeed haddii maanta xitaa doorasho laga qabto marinka qasa iyaga ayaa badinayaa buu yiri intaas ayaan barnaamijka kusoo afmariya nabade